السلام الله عليكم ولا لا يجرمات الصوماليات بقول سبحانه فتح القرآن الكريم كقول كأبى أن مركب بعد إذن كسلامي وحنا هايوري عنده وحنا ربعنا إذن كده بجيو أما أبديت كوجودن بي يعني إذا كسيو أن أرنتو كسابسن إذن كيسكت أفكارها ودن ككونفر أفريقيا دولة ده هوسة iyo dawladda guud ee dhaxaba ka tirsanaa ee maantay hal goob isugu geeyay in ka badan 200 oo ruux oo ajaanib ah xafad la yiraahdo Majlis Plain oo hoos tagta magaalo xabeedka kabtan ee dalka Koonfur Afrika ayaa faafayn degdeg ah ay markaasi ay ka soo baxaysaa ciidanku waxa ay kala sooceen marka koobaad inta sharciga haysatay iyo intaan sharciga haysan inta sharciga haysatay 200 oo ruux meel isugu geeyay 70 kaliya noqdeen 70 ruux ayaa haddana waxa dhacday in shakhsi kasta si gaar ah loo Home Affairs loola xiriiraayo loo weydiinayay inuu sharcigiisa yahay verification ka saxda ah oo loo baahnaa iyo inuu yahay mid been abuur si loo kala cadeeyo waxa la sii daayay 70 ruux ilaa idinkiis waa u wada fududaatay arinta kale oo update-ka oo muhiimka aan rabo inaan idinka dabageeyo waxay tahay laba ruux oo waliba dumar ah oo gabdho Soomaaliyeed ah oo haystay warqadda ku sugta Home Affairs-ka ayaa iyaguna ka mid noqday dadka la sii daayay علشان warqadda Home Affairs-ka ku sugta qofkii haysto waa uu tusi karaa askarta haday qabato taawata waxa kale oo sidoo kale damiin lagu sii daayay iyaduna mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed iyaguna sharciga aan haysanin maanta ka mid noqday dadka halka meel la suuq wada xabisay xafada Majlis Plain intaas oo dhan waxa iiga si muhiimsan oo rabaa inaan idinka dabageeyo dawladda waddanka Koonfur Afrika waa ay soo jeesatay madaxweyne Cyril Ramaphosa warbixintii uu ku dhawaaqay arinta ugu muhiimsan oo rabo inaan ku daro isla markaana qof walba ay waajib ku tahay inuu ka warhayo waxay tahay qofkii sharci la horto sharcigiisa jabka ku qaato waa u jeedaan madaxweyne Cyril Ramaphosa amarkii uu ku dhawaaqay ayay ciidanku si degdeg ah u fulinayaan oo goob walba ay tagi doonaan waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego sharciyada oo been abuurka anaga waa sognahay cabdiga lagu helay jawaabka la saga wato iyagana waxaan codsan lahayn haddii aan nahay suxufiyiin Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika iyo guud ahaan jaaliyadaba haddii aan anaga codkooda ku hadlayno aan idinka codsanaynaa in sharciyadaas aan waxba ka jirin oo in la qaato aysan mudnaanba haddii lagu qabto oo verification loo diro oo la waayo sharcigan meel uu ka yimid iyo meel uu socdo toona markaas aad dambiilo tahay intii ka horeysay eedaysana ahayd markaas laakiin waxa tahay dambiile marka fadlan aan isku badnaano indhaan afurnaadaan tukaamadana waxa ka codsan lahaa tukaanleyda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ganacsatadaba in ay goobahooda ganacsiga inta sharciga leh ay afka hore ama ilinka hore ee tukaanka ay diyaar ku ahaadaan had iyo jeer haddii ay ciidanku yimaadaan iyaga la hadli kara si kuwa kale aan sharciga haysan fursad ugu noqoto in ay goobta ka fogaan karaan haddii suurtagal tahay marka waxaan hawariye indho waxa update oo kalena waa idin la socodsiin doonaa hadduu Allah subhanahu wa ta'ala qadaro mahadsanidin